waqkti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada aynaga daawataa ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii uu ugu dambeeyey xaalada wakhtigan boggeena youtube-ka aad ka daawataan inagu soo biir fadlan asxaabteenna ka mid noqo adigoo subskribeto inoo saaraya gambaleelkana furanayo daawadayaal barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbiyaa arrimaha magaalada laascaanood oo aad shaqadaasi i dhiibteen aniguna aada markaasi dhegihiina igu amaahiseen waxaan doonayaa dagaal baa saaka dhacay wararkii hore ayaan idinkula wadaagay xarumihii ugu badnaa ciidankii mxuuh sn m wy ka baxeen hadii xeela dagaal ay tahay hadii ay doonayaan xabajoojin inay iminka dhaqangeliyaan oo xabajoojintii ay ku dhawaaqeen inay dhaqangeliyaan hadii ay rabaan hadii cabsida qaramada midoobe iyo tallaabooyinka ay soo wada ay ka baqayaan waxay tahaba waxaasi oo dhan waan isla falanqeynay maadaama ciidankii maanta ay ku sugan yihiin furiimihii ay ka baxeen ciidanka s n m hadaba dhinacaan iska dhigno marka waxyar waxa soo kordha aan kula wadaagi doonaa hadda waxaan rabaa inaan isla qaadaa dhigno falanqeyn iyo barnaamij gaar ah oo ku saabsan shan khasaaro oo somalilan kasoo gaartay dagaalka laas caanood shan khasaaro weeye o aad u baahan tahay inaad wax badan ka ogaatid ayaan daawade kuu dulmarayaa aada u dhageyso warbixintan waxaan filayaa inaad ka heli doontid kadibna waxaan eegi doonnaa yeeyihiin ciidamada tukaraq ku weeraray somalilan maanta tukaraq ciidan ayaa qabsaday hadaba ciidankan yeeyihiin iyadoo oo somalilan ay horey ugu eedeysay buntland warbixintaas waa inoo soo socotaa balse shantan khasaare ee somalilan kasoo gaartay dagaalka ayaan daawadyaal isla eegaynaa inala soco fadlan ilaa dhammaadka somalilan khasaare dhowr weji ah ayay kala soo laabatay dagaalkay ku gashay magaalada laascaanood ee gobolka sool dadka deegaanka ayaa muujiyey cudud ka xoog badan intii la filayey iyadoo ay muuqato waxa ay midnimadooda u goysay dagaal socday in ka badan labaatan cisho oo ay la galeen maamul soddon sano jir ah mar walba waa adag tahay in laga adkaado kacdoon shacab wax tabanayo oo kadibna caadifad u gudbay shalay waxaa dhacay dagaalkii ugu xooganaa uguna khasaaraha badnaa kaasoo ay somalilan ku lumisay deegaano muhiim ah warbixintan waxaan kusoo koobaynaa dhowr waxyaabood oo ay somalilan lumisay muddadii uu socday dagaalka laascaanood kow deegaano ka baxay gacantooda inaad lumiso magaalada laascaanood adigoo xukumaya somalilan waa jab weyn intii uu dagaalka socday somalilan goobo badan oo muhiim ah ayay ciidan ahaan dib uga gurteen waxaana qiimo aan la goyn karin ku fadhisaa laas caanood oo uu dhowr iyo toban sano ka talinayay maamulka somalilan dhanka tukanraq dib u garasho ayaa laga soo sheegayaa gudaha laas caanoodna sarkaalkoodii ugu muhiimsanaa mahad cambaashe ayaa shalay cagta la mariyey labo adduunka oo xasuuq u haysta somalilan somalilan waxaa durbe ku bilaabatay dacwo la xiriirta inay xasuuq iyo gaboodfal ka geysteen magaalada laascaanood dunida waxay diiwaan gelinaysaa maanta tirada shacabka uu maamulka muuse biixi ku dilay magaalada laascaanood tani waxay dhalin doontaa saamayn taban oo la xiriirta gargaarkii iyo garab istaaggii la siin jiray somalilan oo laga fiirsan doono iyo suurtogalnimada in madaxdooda qaar la saaro cunaqabatayn socdaal mid maaliyadeed io maxkamadeen mustaqbalka ah saddex ciwaankii gooni ogoosadka oo dhaawacmay somalilan marka ay rabto inay dunida u sharaxdo sababta ay u doonaysa inay ka go-do soomaaliya waxay sheegan jirtay in dowladdii soomaaliya ay xasuuqday balse maanta iyagana waxaa miiska adduunka ku sugayaa xasuuqa laascanood hadda waa inay ka fakaraan si kale oo ay u iibin karaan mashruuca gooni ogoosadka oo aan ahayn xuuqaafar dhimasho ciidan oo laga maarmi karay askar badan ayaa somalilan kaga dhimatay dagaalka laascaanood iyadoooo dadka ay dileen kuma faani karaan oo dacwo xasuuq shacab ah ayaa loo haystaa durba laakiin muuse bixi waxaa hortaallaa dood gudaha ah taas oo sheegaysa maxay ku dhinteen askarta somalilan ee laascaanood iyadoo ay badi dadka waxgalka ah ey ammiinsan yihiin in dagaalkaas laga maarmi karay shan qabyaaladdii oo suuq heshay iyo xalkii oo fogaaday dagaalka laascanood wuxuu dhanka kale kor u qaaday qabyaaladii deegaanada somalilan dadku aad ayay u kala fogaadeen maamul walba oo dhisan kuma ficno jiritaankiisa inay qabyaalad hadaf ka noqoto bulshada dhexdeeda waana arrin aan la sahashan karin waxa ka dhalan doona mustaqbalka dhow sidoo kale waxaa muuqataa xalka laascaanood inuu sii fogaaday waxaana sabab looga dhigay sida uu maamulka hogaamiye biixi u wajahay arrintan arrimahan oo isugu jira deegaanno uu maamulka lumiyey xasuuq la isku haysto niyajabka beesha caalamka dhaawaca soo gaaray ciwaankii ictiraafka iyo kala dhimashada bulshada ayaa ka mid ah khasaaraha somalilan kasoo qaaday dagaalka laascaanood adiguna fikradaada qeybta hoose daawaday igula wadaag shantaas caqabadood ama shantaasi guul daro oo somaliland ay kala laabatay dagaalka adiguna hadii wax kale aad haysid qodobo kale fadlan qeybta hoose ee commentiga inugula wadaag waa ahrin doonaa qibaha kale ee wararkeena ayaanu kusoo qaadan doonaa meel kastoo aada joogtaan xilli wanaagsan ayaan daawaday hawadaasi sar idinkaleynahay markana warbixin kale aan eego tukaraq waa la qabsaday sida wararkeen horeba aan idinkul wadaagay qaybo ka mid a hadaba suaasha dad badan sweydinayan waxaweye yeyyihiin ciidamada tukaraq ku weeraray somalila xili ayhoray somalila ay ugu eedeysay buna inay kafaaidyssgaa ooqabsatayamcdmsodirmalln ayaa shalay sheegtay in ciidamo -sh ka tirsan maamulka puntland uu kusoo weeraray aaga tukaaayyiiin ciidan maleeshiyo beeleed waa raalli ahada daawade somalilan ayaa shalay sheegtay in ciidamo ka tirsan maamulka puntland uu kusoo weeraray aagga tukaraq ee gobolka sool xilli uu sii xoogeystay dagaalka ka socda magaalada laascaanood xog ay heshee warbaahinta ayaa sheegaysaa in maleeshiyaadka weeraray ciidanka somalilan ay ku sugan aaga tukaraq ay yihiin maleeshiyo beeleed markaasi halkaas sii fariisin ka samaystay balse aanay ahayn ciidanka rasmiga ah ee puntland ciidamadan ayaa la sheegay inay ka yimaadeen magaalada garowe ee caasimada puntland hase yeeshee kama qayb ahan ciidamada maamulkaas ilaayo haddana si rasmi ah looma oga in maamulka deni uu gadaal ka joogo ciidankaas aan rasmiga ahayn ee puntlan isi uu oga indhaqirsado cambaaraynta uu kala kulmayo dhiggiisa muuse biixi oo ah in ciidanka puntland ay dagaalkaasi qayb ka e dagaal yihiin dagaalka dhexmar ee ciidanka somalilan iyo maleeshiyaadka beeleedka ayaa waxaa ka dhashay khasaaro labada dhinac ah walow aan la xaqiijin karin inta uu la egyahay wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada somalilan laga durkiyey fariisimihii tukarraq wuxuuna dagaalkan imaanayaa xilli qeybo ka mid a ciidamada somalilan ay u guureen saldhigga gooja cadde oo toddoba kilomitir u jira magaalada laascaanood xukuumadda somalilan <imitation> ayaa xalay sheegtay in <imitation> ciidamo ka tirsan kuwa puntlan ay weerar kusoo qaadeen ciidamada somalilan ee ku sugan aagga tukanraq ee gobolka sool somalilan waxay sheegtay inay ciidamadeeda dib u celiyeen oo ay iska difaaceen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee markaasi kasoo duulay maamulka puntland waa siday ay sheegeene laba toddobaad ka hor unbay ahayd markiiay somalilan ku eedeysay puntland inay dhaqdhaqaaq ciidanka wado aagga hore ee tukanraq ayna doonayaan in dagaalka socda ay ka bilaabaan jihooyin cusub walow aan la xaqiijin karin hase ahaatee waxaa loo malaynayaa in madaxweynaha buntland saciid cabdulaahi deni uu ciidamo maleeshiyaad ah usoo dhexmarayo sidii tukaraq looga qabsan lahaa somalilan iyada oo labada dhinac ay laba sano ka hor dagaal markaasi uu ku dhex maray deegaankaasi tukaraq waa hagaag daawade warbixinnada iyo wararka kale ee soo kordhawaan kula wadaagi doonaa haddii allaha ogodala uu raalikaa halkaisaku hay fadlan marka lagasoo tago saaka xaaladu iminka waaay degantahayciidamadii la wareegsaliyay furmiiaysaaka ama xalay ka baxeen cidana snm weli waxa kusugan ciidana cc xaalkuna dagaal inkasta oo la baqayo oo xili kastaa dagaal dhici karo fejignaandheeri aaay ciidana cc ku jiraan hadana In galabta wax dhib ah kama jiro magaaladaas daawade hadii allaha adal raali ka noqdo warkeena kale waxaan ku falanqayn doonaa gudoomiye cabdirasaaq aliif war ayuu soo saaray sadex qodob oo ay si kasta udiiday waa gudoomiye cabdirasaq aliif oo qiray somalila in sadex qodob ay si kas a u diiday cadeeyen cidda dagaalamaysa iyo cidda weerarka ah ayaan kulahaya inkastoo cabdirasaq horey looga rabay inuu hadalkan iyo arimahan kasheego si rasmi a usheego lakiin hadanabeta bet beta lita tda neva ayuu ingiriiska yidhaahday yacnii waxaa dhaantaa iyada oo xilli dambe la hadlo intii laga wada aamusi lahaa dagaalka ilaa uu ka dhammaanayo inkastoo cabdirasaaq xilli hore ay u fiicnayd inuu hadlo laakiin haddana hadalkiisa hadda xitaa ma xumo xilli fiican ayu ku soo aadey wararkeena kale ayaan ku falanqeyn doonaa bal waxyaabaha rasmiga ah ee hadalkiisa laga bartay intaasi ka horeysa nabadi